xuquuqdoodana ma gudi kartid wax walba daad samaysid gartoodana gargar daradoodana gar annagoo dhan ulaana loo qaata annagoo waaweyn waalid war kuma celin karno finita la muusika bikaas haddaysan iyaga jirin annaga ma jirin taasi waa qodob haddana aabbaha hooyada ayaa saddex jeer ka xaq badan waa waxaan ilmayga u sheegi jiray weligay $100 haddaa soo shaqaysid haddaa weynaatid 75 hooyada ayaa leh markaana siinaysid annaga waalidka anay 25 aan leeyahay aan dhihi jiray dadka macnihii hooyooyinka xaqiraa ama xaasaska xaqira ma ahayn ilmaha saasaan ku barbaarinayay waxaan rabaa marka inaan sheego haweenta hooyadeedii aabbaheed ninkeeda uga xaq badan waa in ninkeeda ay ka war yeeshaa meesha ay ka timaadaan kuu sheegaya gabadha haddaan la guursanin oo guriga hooyadeedii aabbaheed ay joogto hooyadeedii aabbaheed ayaa mas-uul ka ah laakiin haddii hooyadeedii aabbaheed ay nin siiyaan mas-uuliyaddii ay lahaayeen waalidka waxay ku wareejiyeen amarkii iyo awaamiirtii nin bay u dhiibeen oo ilaahana u jideeyey macnihii waalidka lagama xoogin mas-uuliyadda dadka macnihii masaladaasi dadka aad ay ugu wareersan yihiin gabadhan markii la guursanayay ninka meherka marka lagu xiraayo maxaa la dhahaa waalidkana maxaa la yidhahdaa waxaa la waalidka gabadha walaayadeeda adigu ma haysahaa soo wareeji markaasi maxay tahay tusaale kambani xataa kambani caadi ah kambanigan inaad qofkaas ku wareejisay saxiix wareeji ayaa la ysdhahaa maxaad mooddaa marka masale diini ah rugni diinta nebi maxamed marka fiiriya waalidkan gabadha marka laga doonanaay lagu leeyahay gabadhan isagaa ka mas-uul ah looma dabamari karo allaare marka mas-uuliyadda iyo awaamiirta iyo xaqii uu lahaa wuu soo qaadayaa wuu soo wareejin wuxuu ku wareejinayaa ninkan la siinayo gabadha nikaaxana waxaa ku jira heblaayo heblaayo ninkaa la leeyahay mas-uuliyaddeeda ma qaaday adduuniya aakhiro waan qaaday buu leeyahay okay waalidkana waxaa la leeyahay gabadhiinni heblaayo heblaayo mas-uuliyaddeeda waa walaayo mas-uuliyadda ma wareejideen marka meeshaan mas-uuliyaddii unba mas-uuliyaddii gabadhan mas-uulka laga ahaa tii waalidnimo iyadoo ay hayaan ayay waxay ku wareejiyeen marka waa amiirtii ninkan sidaa awgeed marka ninkaasi ilaa uu soo celiyo awaamiirtii loo dhiibay waalidow gabadhiinni waa kan waa idinku soo celiyay ilaa uu dhahayo isagaa ka mas-uul ah hooyadii aabbaha iyo ninka mas-uulka ma wada ahan anigana ma dhihin diintii lagu soo dejiyey nebi maxamed samaawiga ahaa jibriil loo soo dhiibay sidaasay jidaysay ilaahay iyo rasuulkiisaa yidhi haddii lagu dhahayna samacnaa wa adacnaa baa kaaga furan gabdhow idinkana sidaasi fahma ragow idinkana sidaasi fahma masaladaasi commentiyo fara badan ayaan arkay marka la ii soo diray gabdhaha qaar waxay dhaheen ninkaygii gabdhaha qaar waxay dhaheen hooyaday hooyaday maa wax dhaafsanaa la helaya iskuma jirto marka xisaabta haddii aan lagu guursanin mas-uuliyaddaada hooyadaada aabbahaaday taallaa iyagaa janno u raadsanaysaa haddaadan macnihii guursan guurku waa shiddo waana u baahan tahay waana hawl waana sunno waa guursaday ma ahan oo ahaa adigana mas-uuliyad baa ku fuushay mas-uuliyaddii hooyo iyo aabbe ay saarnayd inay ku xanaaneeyaan inay ku dhaqaan inay ku ilaaliyaan what are you doing no that man mas-uuliyaddii hooyada ay aabbaha ay lahaayeen waxa weeye nin baa loo dhiibay iyagaana dhiibay
taasana keentay in la leeyahay war ragow gabadha la dhumanina qodbasiradu waa xaraan waayo gabadhan nin baa dhalay qof baa dhalay waalid baa dhalay calool ku soo qaaday barbaariyay markaysa xuquuq ku leh dib ka soo maray la soo dhafray isbitaal la maray marka xooliis ah xadaysid waay qodbasireed ma bannaana fawa badal fawa badal fawa badal nabiga markuu wuxuu leeyahay adiga ka qaadato waxaan mas'uuliyadna ayaa ka qaadato marka dib walba kugu ahaato jidka toosan mar adiga gabadha doono haddii nin wanaagsan aad tahay waa lagu siinayaa haddii lagu diidana sifo sharciyan lagugu diidi karina imaanaysa nin wanaagsan haddaad tahay muslim aad tahay gabadha ilaan adigu ma xoogaysid ay ku rabto aabaheed hadduu kuu diido lacag xoolo waa intaas haddaan la isiin hadduu sheekadaas keeno ama nasab haddaad qof muslimna tahay markaasi qaadigaa kuu meerinaya isagoo taagan laakiin marka hore adigu doono sifo sharciya wax ku doono qof walbana sidaasaan ku dhiirigelinaya soomaaliga marka sidaasi awgeed mas'alada guurka lagu wareeray war ninkaygii maa warkiisa yeelaa mise hooyaday hooyadaa hadday dhimato ninkaaga hadduu ku yidhaahdo ha dhaqaaqin ma dhaqaaqi kartid meeshaasay ka timaaday ani ma dhihin laakiin haddii nin aanu ku qabin hooyadaa la joogaysa aabbahaya la joogaysa marka ninkaaga iyo aabbahaya kala xaqba isku xaq ma ahan kana waa waalid kana waa sawdkaaga sooma laakiin mas-uuliyaddii ninkaana loo dhiibay waalidiintaadaa u dhiibay hee meherkana saasaa ku jirtay wakaalashada marka intaasaan rabay inaan sheego laxanka marka maxkamadaynta kasmiya mise waa kama su-aal baan ku weydiinayaa soomaaliyow dirow daaroodow digilow meriflow danwadaagow macalinka haddaba guur maba jiro waaba cabsi cabsi bas waaya haa meesha walasguwaaya waxaan rabaa inaan weydiiyo soomaalida may iyo maxaa caawa shanta qaaradood muuqaalkaygii daawanaysaa maxkamaddii aad dhagaysateen soomaaliyay wuxuu yidhi anigu kama ayaan macnihi ay iga ahayd kas waxuma dilin cafisuu rabaa ninkaas qareennadana sidaasay ku doodayaan difaacaya sayid cali ma kas buu u dilay luul abdulcasiis mise kama ayuu u dilay ma kas buu guriga u gubay mise kamuu u gubay su-aashaasi haddaad garateen si xaqsoor leh iyadoo togan jawaabteeda soo tuura waxdaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso sifirka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan naftaan laysu dhiibaya laysma siina muuqaalkan muuqaal xiga ka hor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa